madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dalka Ingiriiska ambassador Ben Fender oo uu helinayo madaxa xafiiska Ingiriiska ee Soomaaliland oo dalka u yimid safar shaqo oo ahaa safarkiisii ugu dambeeyay shaqadiisa kulankan oo daaranay isxoog wareysi guud oo lagaga wada hadlayay qodobba ay ka mid ahaayeen arrimaha doorashooyinka Soomaaliland ee golaha wakiilada iyo deegaanka oo lagu waday inay dalka ka qabsoonto 13 bisha 9 sanadka 2022 kadib markii ay cayimeen komishanka doorashooyinka qaranka Soomaaliland kuna raaceen 3 xisbi qaran loona gudbiyay golaha guurtida Soomaaliland oo iska leh go'aanka u dambeeya waxaa kale oo lagu lafaguray kulanka deeqaha Ingiriiska jamhuuriyadda Soomaaliland ku taageera dhinaca mashaariicda horumarineed ee arrimaha bulshada sidoo kalena waxa lagaga wada hadlay xaaladda amniga ee waqtigan uu ku sugan tahay mandaqada geeska Afrika madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu safiirka uga mahadnaqay muddadii ay soo wada shaqeeyeen maadaama lugti ugu dambeysay shaqadiisu ahayd maanta oo madaxweynuhu Soomaaliland uu xafiiskiisa ku qaabilay iyadana madaxweynaha Soomaaliland uu dowladda Ingiriiska uga mahadnaqay inay iswaafajisay tiirarka qorshaha horumarinta Soomaaliland iyo sidoo kale deeqaha Ingiriiska siiya jamhuuriyadda Soomaaliland dhinaca kale safiirku waxa uu madaxweynaha iyo shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland baa uga mahadnaqay sidii milgaha iyo sharafta lahayd ee uu la shaqeeyeen intii uu xilkaasi hayay xariir ku sar telefishinka Star Hargeysa.